wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubaland ayaa maanta mamnuucday isticmaalka bacaha plastiga ee lagu qaato alaabaha iyadoo laga duulayo badqabka deegaanka iyo dhammaan noolaha. Wasaaradda ayaa hoosta ka xariiqday inaan badda iyo bariga deegaanada Jubaland laga soo gelin karin wax baca laga bilaabo taariikhda maanta 19-ka bisha 3-aad ee sannadda 2022, iyadoo ganacsadihii lagu arkana u mutaysan doono ganacdhan $1,000 iyo in lagala wareego badeecadihiisa. Ganacsada ayaa lagu wargeliyey in bacaha yaalla gudaha deegaanada Jubaland ay kaga saaraan muddo 2 bilood gudahooda oo ka bilaabmaysa 19-ka bisha 3-aad oo maanta kuna eg 19-ka bisha 5-aad ee sannadda 2022. Muddadaasi kadib, ganacsadihii lagu arko isagoo bac ku iibinaya gudaha Jubaland waxa uu mutaysan doonaa ganacdhan $250 iyo in lagala wareego badeecadaas, ayaa lagu yidhi warse xaafadeed ka soo baxay wasaaradda. Marka la tuuro bacaha bulshadu ay isticmaalaan, waxay halis caafimaad ku tahay xoolaha iyo bilicda deegaanada, waxaana la arkay xoolo badan oo u geeriyooday marka ay daaqeen bacaha daasan magaalooyinka Soomaaliya iyo dhulka Soomaalidaba. Damoonac Soomaalida hore u tidhi wixii ay indha arkaan ayay ilka gooyaan. Kani xayeysiisba uma baahnay idinkan daawadayaal wax idinla doonaya. Haddii aadan weli dhadhamin cuntada Damoonac, macaan baa kaa maqan. Haddii aadan weli arkinna jawi qurxoon iyo nasashaa kaa maqan. Haddaba haddii aad hargeysa joogta hore u soo gaadh Damoonac oo kugu qaabili doona qalbi furan iyo gacmo furan, waana goobta caanka ahayd Crown Hotel.